ciyaaro kubadda cagta oo lagu maamuusayeysan udguradii 21-aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ururkii dhalinyarada gobnimadoonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta galbeed ee magaalada London, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro xiiso badan. Waxaa warkan inooga soo diray halkaasi wariyaheena Cumar Sheekh Aadan. Munaasabadan oo noqon doonta mid si joogto ah looga xusi doono deegaanka Streatham ayaa waxaa ka soo qayb galay wafuud ka kala timid deegaano kala gedisan ee dalka UK. Haddaba sanadkan waxaa tartan ciyaaraha kubadda cagta ku dhex martay ciyaartoy Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaanadaas. Tournamentigan waa Somali Youth Tournament oo aan ugu talagalnay maalinta dhalinyarada adduunka 15 May. waxaan maanta ka soo qayb galnay annagoo ka socna North West, gaar ahaan magaalada Liverpool. Waana arrin aad iyo aad loogu farxo qabanqaabiyaasha oo ah Muqdisho FC uu guddoomiye u yahay Caydrus. Maanta waxaan joognaa furitaankii ciyaaraha South West London. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo tartan lagu qabanayay dhinacaas iyo South-ka. Ciyaaro badan, wadamo badan ay ka yimideen oo ay meeshan ugu qabteen dhalinyarada degan Streatham. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddigii qabanqaabada iyo dhammaan laacibiinta ka kala yimid wadamada Yurub. Magacaygu waxaa lahaa Ibrahim Maxamed, waxaana ka socnaa kooxda North London. Geemka koowaad aa cayaarnay, waxaan ku badanay 3 eber. Anigoo ah Mustaf Saleeban Darwish, kana socda xaafadda South Hall, kooxda ka timi. Magacaygu waa Xaamud Ibraahim, waxaan ahay odayadii hore ee sportiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta dhalinyar ayaa halkan nagu soo casuuntay. Marka dhalinyarada cuslaatay ayaa loo sameeyey competitionkan. Marka kooxda reer Jabuutiya ayaa halkani aan anigu ka ahay aabo. Waxaan ka socdaa kooxdii Old Boys ee Sweden. Maanta waa maalintii dhalinyarada, waxaan rajaynaynaa guul weyn oo rajaynaya dhalinyarada. Waxaan nahay xaafad Zemdaud, geemkii labaad hadda soo dhalinay, hal geemna waa reenay, geemna waana la ka badiyey. Anigoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda Muqdisho Star, magaca ciyaartooyda Streatham, magaca sportska Bahweynta sportska oo All Streatham. Waxaan ciyaarnay anoo ku hadlaya kooxdeena laba geem so far, hal geem waan badanay, tii kaleetana wuu socdaa Brajan galnay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan yihiin reer Streatham oo anagana ka imaanay reer Manchester oo aad iyo aad nasoo dhoweeyeen. Galab wanaagsan. Galabta waxaan u animid halka kan ciyaaraha 15 May maalintii dhalinyarada SYL inaan ugu dabaal degno. Farxadowna ay tahay inaan kala qayb galo ciyaarahan maalinta 15 May lagu maamusayo ay dhigayaan dhalinyaradii hore ee reer Streatham. Galabta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maamuska loo sameynayo 15 May maanta dhalinyarada. Annagoo ka kala nimid wadamo badan sida Scandinavianka, Sweden iyo Denmark. Aad baan idiin salaamaynaa. Barnaamijka wanaagsan oo lasoo qabanqaabiyey Streatham oo first time aniga kasoo qayb galo. Waa ku faraxsanahay hawsha ay qabteen rag isku soo abaabulay, gaar ahaan Streatham. Annagoo matalayna jaaliyadda Great Manchester, waxaan u malaynayaa inaan ku faraxsanahay ku soo bixitaanka aan ku soo baxno finalka. Barnaamijka waxaa loogu talagalay 15 May loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku bartaan. Waxaa kaloo rabnaa meeshaan waxyaalihii daaqda ka geystay xawaaladaha oo u horeyso xawaaladda Dahabshiil oo runtii ka qaadatay kaalin fiican. Yacni kooxdii soo abaabushay aniga casuumadda noogu fidisay oo reer Streatham, yacni anoona kala tilmaamin guud ahaan ayagana waxaan leeyahay hambalya, waan u hambalyeynayaa. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo dhammaan bahweynta sportiga xaafadda South West London. Halkan waxaan uga mahad celinayaa reer Streatham gogosha ay noo fidiyeen, ayna xasuusiyeen 15 May. ugu dambayntiina waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala gedisan ciyaartoydii iyo shakhsiyaad caan ku ah ciyaaraha kala gedisan.